midda kale habar gidir hadii ay qayliso tabar ma hayso ani taasan ku sheegaa because anigu waa la soo dagaalamay waan aqaanaa waan aqaanaa si fiican aan u baranay hadii tabar hayso ma qayliso way soo guureen way aamuse way ku dileen laakiin maalintay chaqaa idaado tabar ma hayse yaan looga joojin tabar ma hayaan hadda finito la musica intaasi waa qish aan ku siinay waa hadaan xabad ku isku soo riday waa habar gidir waan qana oo dabeecad qana haday chaqaa tiraado tabar ma leh haday aamusan tahay markaasi iska fiiri qish baan ku siiyay si ay u gabaadaan lafta gareen oo ilmahaaga wado saas yeel waa idin laynaya si ay u badbaadaan marka damidaan kuu sheegaa baraawe caasimad ma ahan buu yidhi shaqana kuma leh digil iyo mirifle maano bal aanu dhowrno maalmo maalmo aynu dhowrno insha allahu tacaala abdicasiis lafta gareen iyo dowladdiisu waxay yidhaahdeen caasimada baraawe hal askari bahawiya ma joogaay iyo xataa s n a waxaa ka howlgeli kare keliya ciidamada mainland wax kale oo macnihi ka shaqayn karaa ma jiro wayna soo degayaan qabri iyo qofka loo wado lama kala qariyo dowladda mainland way soo degaysaa maalmaha soo aadan caasimada baraawe qodobkaas isaga ah meel ku qoro biidni illaahi baari hadduusan ilaahay maya dhihin nimankan marka maxay sameeyeen mar haddii abgaalka uga baxay maantoo dhan iyo xalay oo dhan abaabul bay wadeen nimanka way gaajoodeen way haraadeen ugandiiska oo jooga eraboorka baraawe ka baxsan ayaa mahad salaad cunto ugu soo dhiibay cunto karsan baahi bay u dhammaan gaareen haddana cabsida ay sii qabeen waxaa weeye ciidamadii digil iyo mirifle markay ka soo tageen ay guryooda soo aadeen oo macnihi noo dagaalama ay lahaayeen magaaladii in cunto looga soo qaado oo looga soo gadana way ka baqeen waxay dhaheen magaaladan ani macnihi rasiinkan ku siinaa magaaladan digil iyo mirifla iska leh haddii digil iyo mirifle uu iska leeyahay inay cuntada noo sumeeyaanaan ka baqaynaa bay dhaheen nimanku waxay ku noolaadeen labadan beri cadaabtii ugu darnayd macnihi magaaladii haddii cunto looga keenana waxay dhaheen armaa naloo soo sumeeya xamray taleefon u direen eraboorka weli amison baa joogta iyagiina waa laga qaaday marka macnihii mahad salaad baa cunto bisil oo taliyihii sirdoonkaya nimanka beleeshi beeleedyada ah cunto bisil ayaa diyaarad loo soo saaray wufuuddii maanta imaanaysay loogu soo dhex qariyey cuntadii bislayd iyo biyiyi caagagii loo keenay iyadoo duleedka magaalada ku go-doonsan yaa naf ah horta intaasay ku noolaadeen hadda markaasaa abgaal iyo murusade iyo shiiqaal iyo qabiilaadkii kale ee hawiyo waxay ku dhaheen nimayow dagaalka nala gala caasimadan mar haddii lasoo dego way noo dhammaatay bes waay sidaas mi ahaa abgaal kuma jirnay dhaheen annaga digil iyo mirifle wejiga iskama xumaynayno baashaan baha lagu guulaysana lagu guulaysanayana uma eka baarnina dadkan way soo jeesteen murusade wuu siibtay hal hal shiiqaala hadda ku haray inta kale way ka baxeen markay intaasi ay ka baxeen bay dhaa afka ay furteen maxay ku dambayn doonaan allaa og hadda lifeka intaanan soo gelin 15 daqiiqadood ka hor ninka haysta ciidamada salballaar ee meesha jooga waxaa weeye wuxuu la hadlay oo heshiis uu la galay amiir uu waalid u yahay oo al-shabaab ah al-shabaabku baraawe kama dheera amiirkaasi ninka haysta ciidamada salballaar ee baraawe abti inuu u yahay ma sixi karo ama adeer inuu u yahay ma sixi karo waalidu u yahay amiirka waalid ah yacnii amiirka
baraw markaa ka tagtid shabaabka jooga haysta ninka ciidamada salbalaar hoggaaminaya oo dowladda federaalkan ahay dhahaya waalid bay isu yihiin. Kii baa heshiis ay la galeen, waxay dhaheen nimayo annagu waa nala layn rabaa, meeshaana waa la qabsan rabaa, madaxtooyada waa la soo dhaweyn oo dhammaatay, ciidamadan madaxtooyada ku jira noo laaya. Annaga macnihi wayna laayeen ciidamadan daraawiishta mayland, macnihi inta caasimada Baraawe aan la soo degin, macnihi ha la baabi'iyo, noo laaya si aan u badbaadno caasimadan. Macnihi iyaduna ilan haddii mar la laayo waxa weeye iyagu fakarkooda waa in caasimada ay sii haysan karaan. Tibkan waxaan siinayaa ciidamada mayland oo hadda Baraawe ku sugan iyo digli iyo miriflaha shacabka qoryaha haysta iyo degmooyinka iyo weliba madaxtooyada mayland oo hadda ku shaqaysa Baydhabo state-ka iyo Abdicasiis lafta gareen oo madaxweynaha mayland ah, guddoomiyaha baarlamaanka iyo 77 state-kan ka soo jeeda dhammaan. Markayse macnihii fariintan inay arki karaan baan u malaynayaa. Ciidamadaasi cawada in la laayaa la rabaa. Shabaab baa loo soo kiraystay oo nimankii dowladda sheeganayay oo salbalaarta ahaa markii hawiyihii kale uu uga baxay waxay qayladhaan u dirsadeen ururka Al-Shabaab. Marka qodobkaasi inaa ogaataan waaye, iyagaa yidhi Ugandeeskan annagaa la hadlayna, annagana macnihii meeshaan joogno waa idin fududaynaynaa, u gala eber ka soo dhiga. Kubadda meeshaasay maraysaa tani waa top secret, aan idin siinayno. Haddaba magaalada Muqdisho maxaa ka socda marka? Magaalada Muqdisho madaxweynaha mayland mudane Abdicasiis lafta gareen xamar uu ka degay, saan idin sheegay xamar uu joogaa. Shir baa dhacay guddoonka baarlamaanka aana ku simaa dalka Soomaaliya madaxweynaha Sheekh Aadan Madoobe, golayaasha baarlamaanka iyo wasiirada state-kan ka soo jeeda shir albaabada u xidhan yahay bay galeen oo masiiri ah. Shirkaasi wixii ka soo baxaa waan idinla wadaagi doonaa. Xamar way karkaraysaa maantana. Waxa weeye xildhibaanada waa tii ay baarlamaanka isku feereen, xildhibaanadii digl iyo mirifle iyo xildhibaanadii hawiye, si kale haddaan u dhigo xildhibaanada mayland iyo xildhibaanada salbalaar gacan bay isu qaadeen. Markii mooshinka la keenayay xildhibaanadii salbalaar way diidanayeen, gacan bay tagtay. Weliba waxaan xusi karaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Abuukar, wasiirkii hore arrimaha gudaha state-ka mayland, haddana xildhibaan federaalka ah, waxa weeye ayaa ku jiray ragga dagaalamay, gacanqaadkiina waxaa la garaacay kuwii habargidirta ahaa. Xildhibaanadii salbalaar waa la tumay, ma soo sheegan kartaan baa la yidhi gobolka Shabeellaha Hoose, shaqana kuma lihdiin, dhuusama reeb ma ahan Baraawe. Marka ciyaarta meel kulul bay gaadhay, waa la isgaraacay. Bahasha waxa weeye meel aad u daran bay macnihii lugaha la gashay. Xildhibaano waxaa jiray kale oo isku dagaalay baarlamaanka gudihiisa, nimay dhahaan Xaadole oo Mataan Cabdulle u dhashay, kana soo jeeda Shabeellaha Dhexe Hirshabeelle oo Galmaax Yuunis Abgaal ah Wacbuudan, ayaa isaguna istaagay wuxuu yidhi madaxweyne guddoomiye, wasiirkan waa lala xisaabtama aad leedahay intaa iska daysid, hooyooyin iyo caruuraa qaxaya qaxay, waayeelaa rafaaday, dad baa la laynayaa marra Soomaati ah, aan ka hadalno. Guddoomiyaha wuxuu yidhi Aadan Madoobe fariiso Xaadole, qodobkaas markana laga hadli doonaa xildhibaan. Markuu sidaa yidhi waxaa ka daba hadlay oo geeskiisa ka hadlay nin ay dhahaan xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud, kii cayrka ahaa iyo Xanaan iyo Manaan iyo Salmaan ku dhalay, kii dhihi jiray Kabcada, macnihi dhuusamareen baa la keenay, soo ma xusuustaan wiil uu dhalay oo xildhibaan ah oo cayra, ayaa Xaadol wuxuu ku yidhi fariiso wariya yaa la dhahaa xildhibaankii Wacbuudan, Xaadol oo fariiso. Xaadol marka wuu xanaaq
يعني قدومية بارلمان كدو إنه فريسة لقري لكن أذيك عبد السمد حلدبان أنا إيه لم يداتاي فريسة سعيد دي كرتا كرتب ماشي عير يأبقال أما وعبودن يعير بقرد إسكلي دقال كي كان عيمان تبارلمان كوالو أغا هذا قوانك حلدبان ماذا استيدك يملاقي يدا يماركيس مدحوينها قرن كميلان حقيبو تاقيهي تاسا مهمة ومسيرية وصلب الله هذا أي كغقي ليسيسي دل كان الجهك لأقادي سامين انتهي لك أي حسن الشيخ محمودنا قوانك سيؤكو يالان كرا كو مركا قوان رئيسا وحي قوانكو قارين إن عاصمة براوي aan laga gurgurtamin oo macnahe ay degto sida ugu dhaqsiya badan dawladda Mailand waa qodob oo hoosta ka xariiqan mid labaad inta ay san degin in laga qaado ciidamada salbalaar ee ku sugan Baraawe ee guud ahaan gobolka Shabeelaha Hoose in Baraawe koow laga qaado ciidamada salbalaartu biya dadka ka iibisa isbaarada u soo tafaxaydatay oo ka timaaday mudug iyo galgaduud 91 qori caaradii ku timaaday in gobolkeeda ay aadaan hadii taasi ay dhici weydo natiijada ka dhalanaysa waxa